george flord oo ahaa nin ka tirsan bahda madow ee maraykanka dilkiisuna uu dhaliyey dibadbaxyo gilgilay guud ahaanba maraykanka iyo sidoo kale qaybo ka mida dunida ayaa maalintii shalay oo salaasaa ahayd lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ee hoston xubno ka tirsan qoyskiisa asxaabtiisa siyaasiyiin shaqsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda rayidka iyo dad caanka a maraykanka oo intooda badani xidhnaa dharcadcad afkuna u daboolnaa ayaa ka qayb galay munaasibada dunida lagaga sii macasalaamaynayay george flord mid ka mida dadka ugu caasan ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madanigaa ayaa munaasibadaad shirka sheegay in george flord uu bedelay guud ahaanba dunida georgi flord ayaa dhintay shan iyo labaatankii mey kadib markii uu qoorta kaga istaagay askari cadaana oo tirsana ka tirsanaa booliska magaalada minneabolis kaasoo markii dambena shaqada laga eriyey lana xidhay hal qof oo waddada maraayay ayaa muuqaal ka duubay dhacdada muuqaalkan ayaa la maqlayay george flord oo leh ma neefsan karo haydilina iyo maama muuqaalkaasi ayaa kiciyey isla markaasina sababay bannaanbaxyar rabshada watay oo lagu dalbanayo cadaala iyo in boolisku uu dhowro xuquuqda dadka madowga williams oo ah gabadhu aabti u yahay george flord ayaa munaasabadii dunida lagaga maca salaamaynayay ee aaskiisa ka sheegtay in inta ay naftu ku jirto ay ka shaqayn doonto sidii uu cadaalad u heli lahaa george flord isla markaasina ciqaabtiisa la marin lahaa akarigiidikauga